dowladda itoobiya ayaa lacag shan milyan oo dollar ah ugu deeqday madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo xisbiga talada haya ee kulmiye si ay si dhab ah ugu galaan ulolaha doorashada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidriira dib-u doorashadooda somalilan ayaa gelaysa doorasho aada muhiim u ah iyadoo dhinacyadu ay si weyn uga baaraan degayaan qorshayaasha iyo go-aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan waxaana somalilan ay u muuqataa in doorashooyinka ay gelaysaahi ay yihiin kuwii ugu adkaa ee abidla galo dowladda etoobiya dhowaan waxa ay si dhaba u caddaysay inay taageerayso madaxweyne muuse biixi cabdi si uu mar kale ugu soo baxo doorashada somalilan xooga dhuuxa werarku uu helayna waxa ay tibaaxayaan in somalilan lacag ka badan shan milyan oo dollar itoobiya ay ka heshay si muuse biixi cabdi madaxweynaha mujaahidka a mar kale uu u hogaamiyo somalilan islamarkaana uu u noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee somalilan sababta waxaa lagu sheegay in itoobiya ay si weyn uga shakisan tahay xisbiga mucaaradka ah ee waddani iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan heshiiska taariikhiga ah ee itoobiya iyadoo durbah ay itoobiya walaac ka muujinayso tallaabooyinka xisbiga waddani ee mucaaradkaah u qorshaysan iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay qalinka ku duugayaan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa loo arkaa in muhiim uu u yahay dhaqangelinta iyo sidoo kale in laga miro dhaliyo sida uu yahayna loo hirgeliyo heshiiska taariikhiga ah ee etoobiya iyo somalilan waxaana dowladda etoobiya ay u aragtaa fursad marla arag ah oo muhiima in laga midro dhaliyo halka guud ahaanba shacabka reer somalilan iyo madaxda xisbiga kulmiyana ay ku tilmaameen heshiiskan inuu yahay mid taariikhiya biyo kama dhibcaanah lama horaanna ay tahay si walba oo loo dhaqangelin karo in loo meelmariyo arintaas ayaa waxa ay keentay in sidokale, itoobiya, na, ay ka baaraan degaan dhinacyadu wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan etoobiya ayaana dhowaan waxa ay shaacisay in ay u aragto heshiiskan in madaxweyne biixi uu sida uu yahay uga soo bixi karo sidoo kalena itoobiya ayaa dhowaan hoosta ka xariiqday in gebi ahaanba heshiiskan iyo wadahadalada ay kansali doonto haddii xisbiga waddani inta uu ku soo baxo somalilan ay shuruud hor leh hor dhigaan waxyaabaha la xiriira heshiiskan iyo kimiro dhalintiisa etoobia si ay arintaas uga miro dhaliso islamarkaana ay u keento awooddeedana u geliso in madaxweyne muuse biixi cabdi mar kale lasoo caleema saaro ayaa waxa ay ku sheegeen in ay lacago iyo dhaqaale ku taageerayaan olo olihiisa dhuuxa wararka xoga uu helay waxa ay muujinayaan in etoobiya shan milyan oo dollar ay ugu talagashay xisbiga talada haye ee kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi cabdi si loogu qarashgareeyo arrimaha kala duwan ee olo olaha iyo sidoo kale imkaaniyaadka iyo adeegyada kala duwan ee loo baahan yahay olo olaha arrintan ayaana waxay durbo keenaysaa in xisbiga kulmiye u isballaariyo lana helay dhammaanba qarashaadkii loo isticmaali lahaa min gobol degmo ilaa iyo tuule iyo deegaan oo dhammaantood xubno ka socda xisbiga kulmiye ay tegi doona etoobiya waxay u muuqataa lacagtan inay uga jawaabayso lacago ay xisbiga waddani ka heleen soomaaliya iyo jabuuti waxaana tani ay ka dhigaysaa in xisbiga kulmiye markan garab toosa uu ka helayo dowladda etoobiya arintan mar kale xisbiga kulmiye ayey u tahay fursad iyo farsamo muhiim ah waxaana dhammaanba xubnahan xisbiga kulmiye gacansaarkale leh ay u muuqdaan inay isku soo jiidanayaan shacabka reer somalilan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya etoobiya sababtoo ah hadii maanta etoobiya heshiiskeeda khalqal la geliyo garabka somalilanna ay dowladda etoobiya ka baxdo waxay noqon doontaa dhibaato inteeda la-eg iyo sidoo kale guuldarro weyn oo somalilan hor taalla taasoo ka dhigan in dhibaatada arintaasi ay keento ay noqon doonto mid ku qasabta shacabka reer somalilan in muddo soddon sano oo dambe ah ay ictiraafka raadiyaan sababtoo ah itoobiya ayaa wadanka sida tooska ah u hogaamiyaa siyaasadda wadamada midooda afrika arisababana waa caasimada midowda afrika waxaana ka soo baxa go-aanada masiiriga ah in magaalada arisababa ee caasimadda wadanka itoobiya laga aqoonsado somalilan safaarad rasmiya ay ku yeelato calankeedana laga taago waxay si dhabah u noqon doontaa go-aan sandullo kaga dhigaya wadamada kale ee midowda afrika inay qaataan go-aamo noocaas oo kale ah in dhowr wadan oo midowda afrika ay tallaabooyin noocaasa qaadaanna waxay ka dhigaysaa guul weyn oo somalilan u soo hoyatay caalamkana tusaysa in afrika ay aqoonsatay somalilan balse haddii maanta inta loo cimaamado oo si dhabah loo doorto xisbiga waddani ay arintaas baylaha ka dhigaan waxay noqon doontaa fadeexo guligeed aan ka harin somalilan oo si toos ah foolka uga taalla iyo wejiga cabdiraxmaan ciro iyo kooxdiisa balse waxaa dad badan ay u arkaan inaysan noqon doonin mid ku kooban cabdiraxmaan ciro oo keliya waxayse saamayn doontaa islamarkaana si dhabah u gaari doontaa dhinacyada kala duwan ee shacabka reer somalilan oo iyagu codkooda loo sameeyey inay ku cilbaxaan qof walba oo u codeeya xisbiga waddani isla markaana galabistaag u sameeya ayaana tani ay noqon doontaa mid si dhaba u taabataa iyadoo dembiga ka yimaadana dadkaas dusha loo saari doono somalilan muddo ayay baadigoobaysa ictiraafka iyo sidoo kale aqoonsiga balse madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xubnaha talada haye ee xisbiga kulmiye ayaa u muuqda in hadda ay heleen dhabbaha iyo wadada ictiraafka somalilan iyadoo durbe ay ka caroodeen dowlado ay ka mid yihiin soomaaliya iyo jabuuti oo bilaabay dagaal ka dhana somalilan balse etoobiya ayaa u muuqata in markan garab iyo gaashaan ay u tahay somalilan waxaana dad badan ay rumaysan yihiin inta itiobiya ay garabka u tahay somalilan in somalilan ay sii wadanayso guulaheeda horumarkeeda iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee horyaalla heshiiskan in si dhaba loo dhaqangeliya etoobiya waxa uu u leeyahay faa-iido weyn oo waxay heli doontaa bad ay iyadu maamulato balse somaalilanna waxa uu leeyahay faa'iido ka sii weyn oo waxay heli doontaa in xarunta midowda africa ee alisababa si toos ah looga taago calanka somalilan islamarkaana ay xaaladda u noqoto mid u baahan in si gaar ah isha loogu hayo tallaabooyinka iyo go-aanada gaarka ah ee u baahan in laga fakarana waa kuwo saameyn ku leh islamarkaana marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda xisbiga kulmiye arintan waxay u tahay guul weyn tallaabo horumar leh iyo sidoo kale go-aan lagu farxo iyadoo tani ay ka dhigayso in uu kaga duwan yahay axsaabta kale inuu xiriirkiisa u fiican la leeyahay etoobiya halka xisbiga waddani xiriirkiisa ugu fiican uu la leeyahay soomaaliya iyo sidoo kale jabuuti شعبك أيان الدوران يحس بها ايربا روح ورر حوررك أمرها وترك لنا وأنت امان الله